السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو السلام دمان أصحابتي إذا قالقة أصحابتي إن قالقة سيتين في عنتين من نبات خفسين إلهي إذا كيسوا إذا رجينا ملك استؤدون كجوكتان قير إيا فرحات لسود الدواذة إن شاء الله يال أسكسوا نقط كل وناكسن هاي أغيار تشرفت لي أغيار تشرفت لي سلان سرق سبتي وناكسن ما أنتي سبتي واي سبتي سربيق وقم واي سود الدواذة ويلكم هاي واكاسا نمبر هذا توسو سوكليسين ما تو إذسينا أها هذا هل ليسين يا هذا هل ليسين هذا الآن عن إذي كاقا قادة لبدأ نبري نمبر هذا قرال مبعلة دمتاق انتي ليا وعيد توسا إيقا دافا وعيد توسا هولان هايستا قير الله إذسي وحا آد إيلسو حريرتين الشيغا ماشان دادك آنا هل ليكرين إلا دا لغوت الماما سو مقدين إلا تحانونا لغوت الماما دادك آنا هل ليكرين سو مالي نوعيتري سو مالي دا اسحان كمسوكيسيني شكرا لك على هذا وشكا يا شكا توس خلو إفي واي يا بلا سكر واي سود بعد قيري في حد سود بعد يا سمالي حتى أفكا هذا ذو كعيل بيكرين ألا كاقويا لي هذا إلا أفكا هنقا قوين ربي إلا هو أفكا هنقا قوين أمي يا ربي هيا صوغ لا سلان دبدي دنتي نكاها الله وإذي سو جوابا وحي إن شاء الله ويقدر نسو در دري alaga soo jawaab habeen dhawaad ku dhafray saaxiibku ku jawaabay soo dhawaad chaalayaal welcome gudaha dabiibi dadaal hada ku jirtaan kaarka soo ciishta ma kaarka haadaayo haye qeyr laa isii qeyr laa isii dhamaan sheeka bila isba bila sukara inta uu soo socoto adkaysigeedana allah idisiyo anigana wax qeyr laa allah isoo dhiibo sheekada bila sukarta dadka ku haysta ismoojiya kor isku soo qaada hadalkayga duculus yahay ama riirxiyay wax la socoto igara la hadhay xilligu waxa lagu jiraa samboorka geedaha dhan u bixay la ciiraayaan marka waa ka saa soo dhawaada welcome idinku dheeraamaayo ina qad ka fadhiyaan idin sheegaya qad ka fadhiya ahay laakin waxaan rabaa qofkii salaam waan haye qolka hoose yaa joogaya soo jeedo waa jijiftiina maleena qolka xajiimay soo gala qolka hoose insha Allah soo qabto ila sheer gareeyaas la aadno ama wareysiga dabiibka haye kaarka wehedo ya maanta ya adeega kaara dab socdo dhamaantii salaam sare welcome welcome isku soo noqot kulow wanaagsan inta nagu cusub soo dhawaada adeegii hadda maanta u dambeeyay waa kaasa adeegyadiina kale daruurahan gelinaya cloud ka idin gelinaya madama aan arkayo ya lack of support laan inta support jirta kale adinka ma haya sida meesha loo fadhiyo maamada looma wada sibooda marka caadi iska dhiga sheekadii blaas korteeda idii soo socota adeegiina laakiin xasha xasha lillah intaan waqti heli kara dhan waa diyaarina markaan diyaariyo oo farta ka qaadana daruurta idin gelinaya marka heshiina ma aragteen oo kor ii qaadaan anigana kor ka soo dejina ilaahay idinkiisa laakiin waa idin keydina ya sida dhalooyinkaas isku kor saarayeen ma aragteen ama quraaradahaas isku dul saarayeen ayaan isku dul dhigaya daruuraha idin gelina daruuraha marka heshiin oo ya habi habi aan noqdane hal mar soo daadina shabababa day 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 armaamo aan maxaa ku dhacay bismillaah youtube waajibi samante inta kaad ku gali waad doonta laakiin ma soo deenay saaxib bila cusba soo deenay bila sukor soo deenay bila subaga soo deenay ya sukor saliido adiga jacaysaa maaha sheekada sukor saliido markaas soo deenay insha Allah iga warqaba qolalka hoose hadaa fadhiisina soo roora hal isbuuc ay jiro oo liiraada half term iskuulaadku way xiran yihiin adinka idii fadhiya gambarkayga soo jiitay soo dhawaada soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada nafaqadiina iyo linkiina iyo kaadkiina iyo qolalkiina albaabkooda laga bilaabo hadda waa open soo dhawaada welcome hadaana hore ka soo qaban raaliho dabcan qof kale aan ku maqanahay insha Allah haye welcome welcome adeela idinku dheeraamaayo saaxiibada sida guud iigu xiran insha Allah nambaradaas soo galeysiin of course gabar le nin oo hay soo daba gelin hadda meesha fadhidid nin waxba kuma darsado saaxiib aad iska dhig bacdeeda madow ya banaan kale dhigin aad iska dhig kaal la magan ka rabbi magan aad duceysto adna duceyso ah xilliga ma hiri kiri ka baxnaa somali.com ay leh noogu daray soo dhawaada sideedaba ma fiicno nimanka si dadka ku haya ma arkino nin wax ma lagu darsan karo hadaa u faa'iideyn leh xataa mu faa'iideey kartaa adoo kugu soo jeesana igaddu igaddu soo dhawaada welcome sheekada bila safarta bila cusbada waa hadalkii oo qayaxan karaa lahaadaha iga nixinina hayga nixinina cid iga naxdo aniga muu baahni hadaa buuka buuka ahay samboorka haadaayo yaa xabeebta haadaysa waxa haadaayo
haddaan la feego yaabanahay soo dhawaada kheyri farxad soo dhawaada af soomaaliga waxaa la yiri waa mirgi qof walba dhinaca u jiido u jiidma marka dhinaca u jiidaysa dhinaca kheyr qaba allah kaaga dhigo anigana ii soo ducee dhinacaan u jiida dhinaca kheyr qaba allah iiga dhigo aamiin ya rabbi dadka qoraalka ku hadlaayo maama seeta ii soo qoraayo waa mahadsantihiin adaada magacaaga sheegay meeshaa joogta sheegay dantaada aada ka hadlayn wallahi gidaarka waa taagnaa kartaa aday ku talabareega xumaaniyaa aahe dadka qaarkood markaa tiraada iga daa qoraalka waxaa lagu leeyahay aniga wax kaloon sheega ma aqaano ee gurigaaga joogno habeelo soo dooran qoraalkaaga yarka ana horta maato dhinaan shaashada u fadhimiya saaxiiba indhahiga kama naxaysid hooyadahaana la ekahay saa u jajareynoy mujadido awookiyaalahay saaxiiba iga raalaho habreeray macaane aigu dayn shaashada intaana hadda inta ka yoomaayaaba cari iigu filanbo ama intaan ka hadlaayo ko waxaan ka yaabay dhaga adeega dadka qaarkood ninaa u saaran magac uguma qorno anay leedaa seetaa walaal waana qof dumara yahay amarkiisa dhaga adeeg hadho waxay leedihin caado mahaay ukun mahaay jirkaagiyaa kugu adkaanayo dadka saad ugu adag tahay anaga dhaaf waxa anagu xumaynine caad iska dhig nimanka walaal dadka dhaha soo moogid fobia ninna waa qabaa gabad xaaji muxuugaana nin iigu filan inta ilaahay jirkeyga kasoo gooyay nin kala qoorta ay ii gelinin dhaaf nimanka soomaaliyeed aad ay u afxunyiin ma yaqaanaan dumarka si loola hadlo ahe midada kale maxaad igala hadliba wixii hadalahayba intaan kuu dhigaye haddii aad kor ii qaadaanoo maasha allah programkasi boodaanne anaa idii keeni lahaa wax la cuna iyo wax la cabay iyo tala fiican wax walbaba ya saliidii dhabarka u rooneed iyo mashiinkii dhabarka u roonaayo wixii jilbaha u roonaay anaa hadbi ku inaan ku caawiyo lakin daad ina caawinayda ana ku caawi ma hadalku sokor male ha iga nixin hadalku sokor male ha iga nixin ya waxaa la yiri runta dadka u roonta laakiin way ka kala rooraan waxaan ka baqaaya inaa intaa xoogaa hadalka adkee leega naxo ya xaqse laysku male abaarku xaqu rabaa ha la yiri ya laygu soo qalaawiyo mahe mise laygu soo qalbiyo anyhow anyhow naftaada ogow danahaaga ogow yaa caafimaadkaaga anina meesha kaa caawiyo waa jeclaan lahaa ilaahana caawiyo waan idi caawiyo waan idi caawi doonaa laakiin hadal bilaa sokore qadka ku jiro igu qaad saaxiibe qobiyo qacbo waad igu qaadateene sheekadaana qobiyo qac karoon sheekadan wallaahi waa jeclaa inaa idin caawiyo hadalkuba ha iska qayaxnaado tooshka xataa waa kaasa waa aniga keensaday waxaa u bogi waayo dhac waa ku shidaayaa waxaa la yiri saas xataa waa loo weyneeya ha la yiri ahe marka soo dhawaada kheyr iyo farxad la soo dhawaada welcome welcome tooshka waa idii gelinahaa idindhaa meesha haddaan soo raacinayaa insha allah waa idii gelinahaynaa dad badanaa luuqa soo galoo dhaha tooshkaaga inaaba ka hela habaree soo geli luuqa haye waa kuu gelinaa yaa ku ifirabtaa ya yaa isku dhigintiina tooshka ku ifine qarax ilaa ma sheegi karna ilaaha naga haye yaa qarax calool uma hayne qalbigaan huraayo qarax markaa maqalna tooshka yaa ku ifineysa habri macaan waa kuu gelina insha allah saddex abo wuxuu rabaa oo batariga dhuudhuubka ah kabacdina waxa waa dhac kasiisa weye dhac haye saaxiibada qaaligaayo isku soo noqod kale wanaagsan maanta sida aan kusoo galaba waa soo galaayaa iga warqaba life haba yaraatee ma soo galaayo ilaa like aan dilqo yaa maya may life-ka ogaada inuu yahay extra care oon idiin sameynayo labada saacun fadhi saddexda saacun fadhi sheekada wararka su-aalaha waxaas waxa waaye daacada iska ahay waagaas moogtaha haddaa laakiin iga keensan laheedeen life-ka waa iskaga nasan lahayn moogtaha maya life ma ku nasanayno sheeko bilaasa koraa ku nasanaynaa marka adkaysigeeda lahaada haye waa ka biibay haddaa ballan u baahantaha ballanaa rabaa saasi saasi waxiga yihiin dhadhadhadhadha xilligaa ballanta rabtid isku soo aadi insha allah mar dhow markuu programka noo dhammaada cashir bixinta halkii saaca noo soo noqonayso programka awalba hal saac u ahaa cashir bixinta iyo qololka iska daboorodka iyo faa'iideynta iyo nafaqa dhigaalsiga kulli waxa waa extra waa extrada oo dhan waxaan wataa maqas cawdaa u jiraa qamqamqam halka saac hadaa u baahantaha qaada hadaa u baahnayna kabiib cashir bixinta insha allah sanadka dambe noogu noqodoonta ama sanadka aakhirkiisa siday noqotaba waa isla joognaa weytina loo galaa ama sugisaa loo galaayaa wixii aan idinka daba waday warkaalayoy war faa'iideystooy saaxiib waaba fahmi bano waxaa la yiri ninaa kabtiisa tolay sida aadna karfantaada diyaarinaayo maxaa waaba wax yaroo friyo agtaada yaala haddaan kaa baryay maxaa aniga igu dhafriya meesha I don't think so sheekadan qaado insha allah bilaa sokorta ah dantaada u kac saaxiib
هاي هاد انت برنامج ده دقي سنة يصير هكو صور ده حدا تنت هذا مرة خرسات تيا إيو ملاي دونا تيا بعد يكو جرتها وحن دونا ما بيل ما ميرت تيا يا ديونا على أبتن كلو دين دين كهو ملا هو سلوق قعدنا هنا بلن لك حكت تسوى هليسة بإذن الله I love you so much وا كبير بشيء كذي بلا سكرت أحد ما أنت قص قص سو جليسة لكتها كو تجنا إن شاء الله عشر كهو سئنو نوبة تاني أكرت ما أنت مدام عيدين فريو هداد ما أنت در نقو يا قرابة قابل يا كوجرتان أذيك طبيبي دلالة اسكسو دبا دادان دونا بإذن الله إيقا ورخبا هدا جوكتان كاركا إذي سو قلينا قيب توسا قبلها فرديو كفا إذي سو قلا إسبوع لن إذي فرديا لوقا يان إذي واين يا هدي كلاولا والي سوغان كرالي مركا إسكا دبا أرد كسوا نقضو هلي سوغا كدعيسا مركا بليسي سو رورا قده برغرام كتدك كجرو دادك بناك كتاقن إن شاء الله مسجدين هوراك سو جوابايا نمبر رادينا واكاسا شاكادا بلا سكرتا نمبر موضاتو إيدو وحواي كوحمين تيكا ميتا نمبر لان تمركا كان ولص عدا واكا نمبر رادا ليغيهلو واتساب كودا قولك حاجيغا آد ليغا قواعايا واسو قلي دورا إن شاء الله هيا I love you so much اسكسو نقط كلو وناكسن شاكادا توشكا كو إفيا إن شاء الله أديغانا واكو كاسا توشكاغا فيديوغا مركان كبحو وسو قلي يوتيوبكا farta ku fiiqa xaka doon tooshkaaga laakiin bateriga dhuudhuubka ya AAA kala dhahay saddexda aada ka wato ka doona meesha insha Allah dukaamadaana ku guro hadii kana orod soo qaado tooshir laakiin alaabta yarta ho gacanta markii lagu qabto dhacda hada u baahan tahay insha Allah waa ka saaxag ka doono amisoonka ka doono waa inoo sheekada kale hadoo Ilaahay yiraahdo xogaa sheekooyin badan oo bilaas kor ay soo socdo ayhe saw maayil hadda laga raba malab ku dartay ay sidoodu ku fuqsatayaba xaggaaga u daay warka I love you markoo baad iyo mar labaad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh